zinada waxa ugu dano ilaahay lagu caasay waay uquubada ay leedahay ee zinada ka dhasha ee ugu waaweyn waxa kamida sida soo socota koob in qofka ilaahay cudur uu san daawo u lahayn uu ku rido hadaan islada aids inta xogo dhig ka qaadid waa caafimaad qaba haday ku tiraadana boqol cudur oo aids ayna jirtay ogow oo aan dhaqaatiir taxta ogaan karin oo zinada ka dhalato oo khadir ah oo maalin kasta mid la ogaanayo labo waxaa kamida ilaahay inuu qofkaas uu ka qaado barakada cumrigiisa barakada marka culimadu leeyihin waxa waaye musiibo aan ewel lagu ridi rabin in lagu rido xishad la-aantiisa ilahay uu ka xisho waaye oo xaaraanto ka xarma ugu bareeray isoo degdegto musiibadiisu saddex waxaa kamida in xooli haddau haysta faqri lagu rido oo barakada laga qaado nin daaniya oo inta taajiray oo dhigtay oo dhergay oo mara dhaarsada lama arkin weligiis lama arkin ilaahay barakada ka qaadaya ama xoolaha laga qaada ama nafta laga qaada ama cudur uu ku ilaabo xooliisa inuu ku raxaysa lagu rida rajo lagama qabo inuu sharaf yeesho afar waxaa ilaahay ka qaadaa nuurul iimaan ilaa nabiga yidhi sala allahu calayhi wasalam laa yadni zaani xiina yadni wahuwa mumin muminku wuxuu yidhi ma dinaysto waqtiguu dinaysanaya isagoo mumina culummadu waxay yidhaheen iimaankaa laga rafacayaa haddaw tawba keena waa loo soo celinaya haduu tawba keena sida looga rafacay waayo dabcan la gaalaysii maayo aslul iimaan tawxiidkiisa uu jiraa laakiin tawxiidka haduusa naarkaa badbaadin kana waxaa ka dheefaysaa naaraad dalq la siiha ilaahna noo sheega subxaana wa tacaala وقال له فأما من ضغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى دغيان كان علماء انت بدن في مسرد وحكف سرائن الزنا واللواط والعياذ بالله أرنت الشناد إلهي وحو قلبك وحو كردا دتك كليات نعيب كيسا قف كاسي وكردا نين زاني ولا جعلي ولا مدك عمل لقو سلامة ولقا مارت حاجة هبل ولا ليه قفل بوحي لدبكاب ألكان وابصورة أسوكا نموصورة أبا wixii qashinkaa ku dhex jiraba ka soo uraayo qof salaamay xataa ma jirto maxaa yeelay waa fadeexaysan yahay ilaahay caradiisuna maqtigiisa iyo lacnadiisa saacad walba ku dhacaayo marka looma dhawaado waa meel aan la gelinba xaggeedaba lama fiiriyaba xaa kugu raacaayo wixii ilaahay ku siiyey haddaad wax dhala haysatid oo duca qabta soomaaliya oo muslima ama had minard hindi ha ahaatee tawxiid ahlu tawxiida xataa ahlu kitaab haday tahay lagu ogol yahay laakiin waxaa shardiha inay ahlu kitaab run tahay aysan ahayn wax xumo ah lagu sahlo hadda ahlu kitaab kuwa sheeganaya jiroon diin wax ka ogeyn ilaahay waa ku banay laakiin sayid cumar radi allahu anhu waa u diiday saxaabadii wuxuu yidhi idoo gabdhihii cafiifaadka muslimaadka joogaan yaan gaalada la aadin asagoo weliba ragga qaarkood ku karbaashay marka iska jiraha sayid cumar hadduu joogi lahay looma dhawaada naa gaalaha isugu dhawaana naa gaalaha muslimaadkaa jooga marka gabar muslimada iyo waxaa dhalla isku darsatiin ilaahay isla barya haddaysan kuu suurtoobeynoo jeebkaaga xoogo aad waardiyaysanaysid xaqaadna u leedahayoo meel dheeraad ka timida mogta wuxuu yidhi masagadaada meel oyeel ma mowgadmihii loo maray yidheen maanta abaaraa dhacday abaar xoog lahaa inta dhacday aa badar la cuno la waayey asaa ilaahay iyo roobkeena sanada ka bacdi aa nin ku dhibanaayay duruuf adag soo marayaa ilaahay masaga u baxshay asagoo bukaari buuxsaday nin saaxiibkiisa u yimid asagoo la taliyey ma moogid mihii loo maare masagadaada meel uu yeel uu yidhi ilaasho uu yidhi masagadaada marka adiga hadda waxaad ogeedaa soo martay minaad isleedaha maahan haddaad ku guursato ee aad guri dhigto ee islaan iyada lafteeda koonfur afrika joogta hadday rabto wala birbira rabta ay dhila khaasisa tokista dhaleed miha uma naqan kartid waxaaga meel ku xirxidho manaas leedahana fadaaka fulmaraad adiga adiga ku taalla xaqad u leedahay waa kaaga horeeyaanoo gadaalaha wax badan u jiraan ka cabsamaysid xaggaa tegaysaa khayr badanaa kaa horeeya marka waxaa laga wadaa almuhim midday rabta ha ahaatee gabdhihii soomaaliyeedaa jooga oo saalixaadka ahay marka looma baahna in walax gaala iyo walax laga hoos raadiyo wax laga hoos raadiyo haddii aadan awoodin marka oo aad waxaaga waardiyaysanaysidna soona ku yaalo haddii aad nafta u yaabtid oo istiraado xaytaa adaabah gananaf iyo shaqo ku jirtado naga xasuusanayn intaada badan haddaad istiraado maaragtay dhallinyaradu waa iska maaragtay iska dhiban yihiin ama joogi weysaa nabigu sal allahu calayhi wasalam daawo ku qoraa meeshaan ku taala wallaahi daawadaasna qof kastoo tijaabiya oo laakiin iimaan leh qofta daysan iimaan lahayn maogta daawada xataa lafteedu sali mayso oo waxba u tiri mayso waxa waay waa ku filan tahay nabigu wuxuu yidhi sal allahu calayhi wasalam yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj war dhallinyaroy fiiri dhallinyaro idinkoo da dhallinyaratiin ragga nabigu la hadlaayo idinka waay akhyaarta xaadxiirta waay waxa laga hadlaayo waa dhallinyarada waay wuxuu yidhi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj ninkii awooda inuu takaaliifta guurka iska bixiyo oo guri dhisto waay baa'adu waxa waay waxaasana maa soo gelaayo waxaa dhaloo gabarta looga farxinaayo waxaa dhaloo guriga lagu dhigaayo alaabta dhaloo xaflada lagu dhigaayo waxaasana maa soo wada gelaayo baa'ada waa soo wada gelaayaan lagaa yeeli maayo dalalacaan ha waa iska socdaa nagna warabaa qof gaa yeeli mayso
diinta wax bartood nabiga nima u yimid sallallahu alayhi wasallam naaga intu timid nabiga isu saban dhigtay oo rabtay inuu guursado ila nabiga naagta naagta saalixada way iska rabtaa sallallahu alayhi wasallam asoo inta fiirfiirshay uu amartay xogo ishaaradeedii ma bixin inuu guursado waa ka gaabsaday igaar ag fadhiyo dhalinyarada dhalinyarada oo damaca isaga jiray yaa rasuulullah min hada adigu rabana anay tan ana iyaga macdi aniga isiiyo ana la fikirno yirmidaana aniga isiiyo nabigu sallallahu alayhi wasallam hore kama siin wuxuu yiri xad haysataa waxma bartada faran fiiri inaa wax la aan qof wax siinay waxma haysataa yaa la yiri asoo yiri go'aanan haystaa uu yiri iyo macawista aniga sahlan maaha wax kale ma haysto go' wixii raayo soo jeediyey nabigu inta qoslo yiri sallallahu alayhi wasallam iltamis walow khaatiman min hadiid war orod uu yiri faraati birab allah ka dhiga wax raadi uu go' adigu aad haysato mid adigu qaadatana iidiya ka qaawan mid iidu qaadatana adaa ka qaawan go' wax tiri maaye orod uu yiri wax raadi iyantagiyo waxba soo waayo waa soo naqayo soo madaxa waxbaa asoo wari walxaan hayo ma jiraan naagtina waa taagan tahay gabadhu waa taagan tahay mugi dambe waxa uu nabigu sallallahu calayhi wasalam qur-aanka waxma ka taqaan ahlu qur-aan iska jira ma sahlanidine xoolaha qur-aanku inuu sahlano waa ka fiican yahay adduunya aakhira waa ka fiican yahay wuxuu wari qur-aanka intaasoo suuradoodan ka aqaan waa kugala nikaaxo wari waxaad taqaan inaad maaratay gabadhaas aad bartid saas meherkeeda waxaa looga dhigay qur-aankaas in la baro marka nin diin lama diirana mamaqli jirteen gabadhnimahaasoo ku yaala qur-aankiisoo ku yaala laakiin hadduu ahaan lahay niman qur-aanna aqaana adduunyanan hay mahel lahay mahel lahayn calaa kulli xaal marka wuxuu yihi man islaa minkum laa tafala tazawaj fa inahu aqadu lilbasar wa axsana lilfarj ninka awooda inuu guursado ha guursado uu yidhi dhalinyaroy maxaa yeelay asaga ayaa farjigana dhowri og indhahana laabi og ninku hadduu guursado ee si fiican guriga loogu soo dhaqaaleeyo indhihiisu waaba iska laaban yihiinba walax u jeeda ma jiraan laakiin hadduu iskaa bulo yahay walaxaa raacaya indhaha asaga wax firfiiraayaan hadduusan iimaan ku celsho lahayn waa dangagaayaan asay midili baxay fiiraayaan marka ilaha in la laabaan la rabaa ya qul lilmu'mina yaguduu min absaarihim yaguduu amar looya yaguduu mu'miniinta waxaad ku tiraahdaa nabiga la soo marsiiyey amarka laakiin ilahay baa bixinaya subxana wa tacaala ma aha xataa nabiga lamaa bixi ma ahan allah bixiya amarka yaguduu ha laabaano min absaarihim indhahooda wayaxfaduu ha xifdiyaano fuujahum farjiyadooda waxuu kale yiri nabigu sallallahu alayhi wasallam yaa ii damaano qaadaaya inuu dhowraayo man yadman lii yaa ii damaano qaadaaya inuu dhowraayo الرأس وما وعى والبطن وما حوى مدح إيا وحى أو كوبو أو أه دقها إنو سن هيس دقيسن إن لها إنو سن حرام فيرين عربك إنو سن وحي إلهي كعرونا يو سن كوهدل مدح إنتا سوء إنتا سوء أكو كوبا يا إيضا ما نقاضا يا مدح إيا وحو كوبا إنو لالنا إيا والبطن وما حوى إيا علوشة إيا وحي كوبتو علوشة إيا وحي كوبتو نوحى لذي إيا لفتي إذا إنان حرام لقر ردن ودن وحى عرتي اسكر ردن إيا فرجيقو درين عصبة أو خطرة oo min alla ilaalin asagoo dhaamaya carada calooshu ku yaalla soo ma asaguna intaasi ay damaano qaadaya labadaas oon janno u damaano qaadaa wey adman lahu janna marka amarkaasu yacni ama farrintaasu aday kula taallaa haddaad damaano qaadid madaxaaga iyo wuxuu koobo oo dhegaha iyo indhaha iyo carabka ugu daran yihiin iyo caloosha waxay koobto farjigu ugu daran yahay haddaad ilaalisid xaaraan ka ilaalisid nabi maxamed wuxuu kuu damaano qaaday sal allahu alayhi wasalam janno haddaadan ilaalinna alla wuxuu kugu goodiyey ballanqaad ma ahan waxyaba goodigaa ballanqaad lama yira waa goodi waa cabsigelin naar jahannamo walciyaadu billah qofki dallaca ku sii daaya marka waxaan u soconnaa marka wuxuu yihi qofkaan awoodinna oo aan wuxuu ku guursado haysan fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa ha soomo yihi waxaa dushiisaa inuu soomo daawadii labaad waa tan daawada hore waa daawo maaragtay inaad gabadhii wax faraqabsi haysatid oo ku guursatid haddaadan awoodin ama aad ka bakhaylaysid waxaa ku yaal daawo labaad oo ah asiyaam akhil casiis haddaad soontid raashinkana xoogo aad iska ilaalisid hawshaadana aad haysatid soonkuna uu yahay soon wax la jiraanoo salaadu ay la jirto salaad oo alla ka cabsi uu la jiro oo subaxii adkaaru sabax la akhrisanaayo si xirzi looga helo shaydaanka oo galabtii la akhrisanaayo oo aayatul kursiga iyo macwadateynka iyo aan carabka laga qaadayn iyo tasbiixda iyo taxmiidda iyo shaydaan isa arkamaysiin waxaadna cumrigaa ku dhammaysanaysaa calaa taqwa allaahi والإيمان الصادق والعمل الصالح والرزق حلال وصحة تامة وسمعة طيبة ورضاء من الله سبحانه وتعالى انت أسأل جرى وعافمات تامة حول بركة رزق واسع الله كسي هذه سمع سمعة وناكسن إيا أذو إلهي جركا كاقحي في دينا.